markana hadii aynu eegno qadka Skype-ka waxa si toos ah ugu jira Ubax Cabdullaahi Aadan oo ah musharax u tartamaya ama u tartamaysa xilka xildhibaannimo magaalada Oslo ee dalka Norway. Ubax hadaad maqasho ku soo dhawow goobjoog marka xiga bal waxaad sharaxaad naga siisaa waxyaabaha kugu dhaliyay in xildhibaan Oslo aad u tartanto adigoo Soomaaliya. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا السلام أديجاي يو جوبشوب يو مانتين. أنا وح يقول لي الظروفين بدن أو أي كم تهيا أنا أقومت أن أقولها السياسة دان وأن كل احتري أنا أهمها بالشدة أو أن كل كلها أو أنا المدة بدن كل احتري يا ويلها يو experience كشقة ده أنت أصلاً أيام مركا aqoonteeda dameerka ku sahleyn inaad ka aamusto xaq darrada iyo bahdilka dalkan lagala kulmayo kaloo isaalis ay waxay tahay in nidaamka dalkan ayaa wuxuu ku dhisan yahay in loo wada siman yahay khayraadka helitaanka khayraadka dalkan iyo xuquuqda ama dalkan u dhalow ama ajaanib ahaw taasoo jirto ayaa markaa waayahan dambe waxa aad u soo kordhayay muslim naceebka iyo ajaanib naceebka marka waxaas dhan la isku daray ayaa markaa dameerka iyo ogolaan waayay in aan ka aamusto waxyaalaha hadda ka jira systemka iyo siyaasadda kan marka hadii aad ku guuleysato xilkan hadda baadigoobka aad ugu jirto waxyaabaha aad soo sheegtay iyo caqabadaha jira maxaad isleedahay waad ka qaban kartaa wax qabadka ayaa dhowr nooc ah waxaan u qaybinaynaa saddex nooc mid shakhsiyan ah mid ficil ahaan kaaga baahan iyo mid muuqaal ahaan kaaga baahan kan shakhsiyanka oo ah kan ugu sahlan ayaa waxay tahay markii aad jinsiyad aad midayso naftaada wax ka soo saarto haddaad qoys tahayna qoyskaagii wax ka soo saarto intaa kaliya ayayba sumcad u tahay labada jinsiyadood aad matalaysay tan kale oo muuqaal ahaanka isbeddel ku samayn kartaa waxay tahay marka hore kuu sheegay dalkan waayihii dambeysay adduunkan uga dhacmeen financial ajaanib naceebka khaasatan layli wax aad u soo batay muslim naceebka oo markaan nahnay dad madow ah dad muslim ah dad astaantii diinta ka muuqda ayaa waxaa socda bahdil ah dhanna diintaadu ay halis tahay dhanna muxuu ahayd culture aan lagu ataagareynayo oo laga dhigay sidii in muxuu ahayd dumar ahaan cadaadis lagu hayo marka la dagaalanka ka qayb qaadashada marka siyaasadda iyo maamulka dawladda adigoo marka astaanta muuqato waxay u tahay marka isbeddelka halka aad sameynayso muuqaal kaliya ayaad ku aamusin kartaa dadkan oo aad waxay aaminsan yihiin fikradooda aad kala dagaaltami kartaa tan kale markaa ficil ahaanta nooga baahan ayaa waxay tahay dalka Norway Soomaalida aan nahnay waxaana lagu qiyaasaa plus minus dad konton ku dhow baan nahnay waxaanu leenahay integration policy oo aad iyo aad u wanaagsan oo qofka xuquuqdiisa siinayso waxbarashadiisa soo dhisayso shaqada u sahlayso laakiin integration policy-gan dalkan ka jira annaga qaasatan ahaan anfac weyn nooma laha waxaa dadka si fiican uga faa'iidaysan u badan yihiin dad bayskooda hore u soo dhisnaa hadda Soomaalidii naantimeedyadii iyo dhamaadka 80ka soo gasho kale waa kuwa horumar uga gaaray dalkan laakiin majority-ga dalkeena aynu joogno waxaanu soo galnay wixii 2000 ka dambeeyay ayaanu soo galnay waynu naqaanaa marka dadkii 2000 ka dambeeyay dalkan yimid waa dal aad iyo aad dalka Norway waxaanu ka ama yado xutaan loo ugu dhalin that means marka dadkii dhawaanahan soo galay waxay u badan yihiin aan bayskooda hore soo dhisneen dalkan marka la qabsadkiisa waxa loogu talagalay 600 oo saacadood qofka in free la siiyo 2 sano ilaa 3 sano training program oo qofku shaqo ku heli karo maxay waxbarasho ku sii aadi kara in la siiyo dadkeeni marka on bayskooda hore u soo dhisneen dagaal iyo trauma soo arkay rafaad soo arkay